ciidanka amniga puntland ee BSF ayaa kun geed oo loogu talagalay dhiraynta wadooyinka waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Carmo. Kunkan geed ayaa loogu talagalay in lagu beero hareeraha wadooyin cusub oo laamiya, kuwaasoo shacabka degmada Carmo ay ku dhisteen hab isku tashiya, isla markaana laga hirgeliyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Duqa degmada Carmo Nabadoon Maxamed Ibraahim Faarax ayaa uga mahadceliyey ciidanka BSF sida ay uga qayb qaateen bilicda degmada Carmo, waxaana uu sheegay in dhirtan sida loogu talagalay loogu beeri doono wadooyinka laamiga ee laga hirgeliyey degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay ciidanka PSF ee dowladda Puntland ay maantay saraakiisheedii iyagoo ku mahadsan noo yimaadeen oo lagu yaqaanay markastaba dowrka ay ku leeyihiin horumarinta magaalooyinka sida bilicda iyo ilaalinta deegaanka. Maanta waxaa naloo keenay dhir gaaraysa kun geed. Waan uga mahadcelinaynaa ciidanka PSF oo runtii gacanna dalka ku dhisa, gacanna amniga ku suga. Saraakiisha iyo madaxda ciidanka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmada Carmo iyo bulshada degmaduba waa idinka mahadcelinayaan. Dhirtani waxay ka mid noqon doontaa oo ay qayb ka noqon doontaa wadooyinka cusub ee magaalada laga hirgeliyey ee laamiga ah, iyo guryaha iyo dariiqyada kale ee magaalada. Waa magaalooyinkeenu waxay u baahan yihiin in la beero, in dhirta laga beero. Dhirtu hadda waxaynu taaganahay meel qoraxa, geedka hoostiisa iyo qoraxdu isla mid maaha. Marka ciidanka PSF iyo madaxdoodaba waxaan uga mahadcelinaynaa saraakiisha maanta noo timi iyo dhammaan madaxda ciidamadaba. Shaqadaani halkan maanta u yimaadeen degmada Carmo iyo bulshadoodaba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dhirtu waa garanaynaa Puntland ama Soomaaliyaba haddii layiraa geed hala beero, magaalooyinka waxaa dhib weyn ku haya xoolaha ariga lagu sii daayo. Marka waxaa khasab ah geedkii lagu beeri lahaa meel cidla ah, in deyr loo sameeyo, in bulukeeti ama silig lagu xiro, in geedkii 10 geed ama 20 geed qarashkii lagu beeri lahaa hal geed lagu beero. Dhibaatooyinka Puntland ka jirta way xooluhu ku hayaan. Waan codsanayna bulshooyinka reer Puntland inay xoolaha magaalooyinka ka saaraan si magaalooyinku u cagaarmaan oo dhir tiro badan loo beero. Waa adagtay hadda inaynu guryaha gudahooda waa ku beeri karaa, laakiin shaaraca in la yiraahdo geed lagu beero waxay kalifaysaa lacag tiro badan. Marka waxaan filayaa PSF waa ciidanka xaqiiqdii anigu dhirta ka degma ahaan waa beeraa oo deegaanka iyo magaalooyin kalaan gaarsiinay. Waa qoladan isku dherarino PSF iyo si wax u beeraan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dalkan gacanta lagu dhiso, gacanta amniga lagaga shaqeeyo. Marka waxaan leenahay annagoo ku hadlayna afka shacabka Puntland, waa uga mahadcelinaynaa shaqadan ay noo hayaan ciidamadu. Mar labaad waxaan leenahay aad ba mahadsantihiin taliye bulshada iyo maamulka iyo shacabweynaha degmada Carmona waxay idin leeyihiin shukran mar labaad iyo mar saddexaad iyo intani ka badanba. Boosaaso guri iyo geed baanu ka dhignay, insha allahu deegaankii baan usoo dhaadhacnay. Degmada tan waa nimi Carmo, waxa weeyaan gobolka Bari bay ka tirsan tahay. Insha allahu dhirtii ugu horreysay waanu keenay, haddii idinka rabbi ka dhiga guri iyo geed baanu ka dhigi doonaa. Cabdisaaq Cabdallah Faamuus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.